السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عام صاحب يا الملك سواد دكتان يوسف البعض نوضة بن إنسان وحد كسر باتان برامج كفلان قينت السياسة دا وحليدا نوكلات كدا وطان كندا دي ستان وربعين تستي تضغط كي بحليدا نوكلات مقشان أنا جو عمر جو حيا هل كان ذكر السعودية دنك كاميرا دنا وصاحب كي يوسف وبكر إبراهيم وحين قضى بضع عن كسر قاضن دونا كم من غض دونا صاحب الشرار كي مقدشو وقصو عدي مدحضا مع ملقو بلادي دالكا كوا قرنكا او غوهر يوم دحوينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا وتضبعات كان فشل كوسو يدلا دي برامش كايا يعني دنكو غوهي ناوات كودا واندون تان قضبا دينا كاليا يعني برامش كفلنقين دا سياسة دا كوسو قادن دون وحاكم دا رئيس الوزراء جمهورية دا فدرالكا سوماليا تضبعات كان وحا او بوغدي حرونتا اي وعان دا دوينها كاسي او لغو تلقلي إن لغو عابيو دادك او سوري تو حنونك كوفيد ساقالي يطباني يو دادك يساقا شاكيا سيدو كلي قضب بدين كلي وحاقيب كان نقوني يساحب بيالو أدامان دونتان مامل كدقمد جوهر او كلما كلي دوبان لغاتي بلشيدا وحانا وكوب باقي إن لغا شاقي يو سيدي اللي ساقا كاشان لها حاليادا يمادان حالة فتهادا برامش كاير إنو كوغوه إنو واد كودة جيسا دونتان سيدو كلي وحاد مغلي دونتان وان إنو كوغوسو قدبين دونا انتها وده وكب حيو taliska ciidanka booliska degmada Jowhar oo fariin u diray dadka masoomayaasha ah xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan oo aad ku daawan doontaan sidoo kale qodobadeena kale waxa qayb ka noqonaya oo aad daawan doontaan biyo la'aan xoogan ayaa laga soo sheegaya deegaano hoostaga magaalada waa degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer sidoo kale qodobadeena kale waxa qayb ka noqonaya gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo todobaadkan bay dhabo kula kulmay guddigii loo xil saaray ka hortaga caabuqa covid 19 qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu heynaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda waxaan ugu gudagelinaa isagii oo dhameystiran waxaan ku bilaabaynaa shirarkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uga socday madaxda maamulada dalka iyo kuwa qaranka oo ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble shirkan waxa uu furmay maalmo ka hor waliba saddex maalin ka hor waxana ka qayb galay oo kaliya shanta maamul goboleed ayaa shir hor dhac ku yeelanayay iyadoona shirkaasi uu hor dhac u ahaa mid ka guud ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo kuwa kale ee la soo mari lahayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa shir gudoominayay kulamadaas waxana ka qayb galay shanta maamul goboleed oo ay ugu horeeyaan Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Jubbaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Badoobe هير شبه اللي علي عبد الله حسين علي قود لابي كونفور قلبيد عبد العزيز حسن محمد لفت قرين يو سيدو كلي مامر كقبل كبنادر عمر محمود محمد عمر فنش يو قل مدوك أحمد عبد كاري غور غور وحيا بها اللوغة هدلي بحاكمي دها سيدي اللي سوغو أفهمي لها أجندها قود اللوغة هدلي شركة أي مركاسي كودا قيب قليل لها يين مدهد قرن كا يو كوا مامرود قبل يديد الدلكة وكسو قن مقالة عاصمة دها يمودشو hal maalin ayaa dib loo dhigay maalintii kale oo uu furmeenay shirka waa lagu kala booday shuruudo adag ayaa la soo sheegay inay soo hor dhigeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Badoobe wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubi ayaa warbaahinta la hadlay shirka markii uu soo gabagabowey kadib oo wax natiijo aysan ka soo bixin waxana uu sheegay sababta shirka fashilkiisa keentay ay tahay shuruudo cusub oo ay soo hordhigeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowr ah ayuu ka hadlayaa wasiir Dube nasiib darro maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay diideen hanaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorashada hal qof iyo hal cod waxaana ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016 nin faras dabadii ka degay meel uga toolman buu waayey markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasho uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale iyo baarlamaanadu ay aanay waxba ka bedelin heshiiskaas ee ansixiyaan mar haddii la heshiiyo waa in loo hoggaansamee dowladdu waxa ay ku khasbanaatay in la dardargeliyo fulinta heshiiskaas waxaana xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashada ee saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed sidoo kale xubnihii gobolka Banaadir ka imanayay ee shanta xubnood ahaa guddidii maamul lahayd ayaa la soo gudbiyey sidoo kale guddiyadii doorashooyinka Soomaaliland ayaa xukuumadda soo saartay sidii ku qorayd heshiiska
سبتمبر لكن نصيب دره مركله بطلان يجيب الله واحد ديدين إن يسوم عابان قد يدي دور الشرع سدي لجوه شيءنا وكبح مركله سلو در درج اليو فلنت هشيس كي تدبية تمكن سبتمبر بدحونا هشمون يد فدر على الصومالي محمد عبد الله فرماتشو وحو سوية كل ما بدن هو استبتشوه لكن ما راح تشوف الآن يبت الآن وكبع قصدين كل ما ضع مركل جرب يا أبو كيس مرهب وإن لي ما دين شروط عصب رئيس الوزراء هشمون يد فدر على الصومالي محمد حسين ربلا وحو بوغضي انت بدن ما ملقو بلدي دلك سدو رشدو بالعمنتو لكن نصيب دره مركله بطلان يجب الآن ويديدين إن دورشوه بلعبانتو وحانو كلاسو نغضي كعمان مران حد دبع مركي لسوغي يهي لبادع مامل قبالات مدلح بلوضع و انتاسو دنة لقوغن عيني يهي فلنت هشيسكي أي صحيحين يا تدبية 8 كي سبتمبر مركي لسوغي تهي مغالوين كقروي سمرهب بايدابو يهي مغدشو سي اسمهن لوغا قارو قبسو ميد دورشوه markii ay maamuladaasi dureen ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin difaaca ugu jira dalkooda sababtay u dureena ay keenin karto in dalka ay ka dhacdo marka la duro ciidamada qalabka sida sharci darro iyo amni darro markii maamul goboleedada Puntland iyo Jubaland ay tid iyo jehdiid noqdeen si loo fuliyo heshiiskii ay iyagu soo qorteen ee loo ansixiyay dalkuna uu doorasho waado markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu in ka badan 5 jeer gogol u dhigay maamul goboleedada doorashada diidka ah taas oo uu kula baxay magaca tanaasul badane markii wax kasta oo ay codsadeen loogu ogolaaday isfahamkii baydhabo ee 15kii ilaa 16kii Febraayo si doorasho u dhacdo laakiin markii ay Puntland iyo Jubaland diideen fulinta isafgaradkii ay ku soo saxayeen baydhabo markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubaland iyo Puntland kana koobnayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle ay kala soo laabteen mar kale gacmo maran iyo natiijo la'aan markii ilaa sabtidii 3 Abriil la wada fadhiyay xarada Fasiyooni si loo dardargeliyo fulinta heshiisadii 17kii Sebtembar iyo 16kii Febraayo ee baydhabo oo ay ka soo qayb galeen waa markii koowaad madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub way koob ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyada dalka ugu sareysa oo yiraahdaan waqtigiisu waa dhamaaday iyadoo ay noognahay law number 30 ama xeerka soddonaad uu si cad u sheegayo hay'adaha dastuuriga ahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay beddelaan hay'adda dastuuriga oo kale inta la soo dooranayo hay'adaha cusub iyadoo waxa soo dhimi jireen ee baarlamaankii dureen oo ay dhahdeen awoodu ma laha xeerar cusub ee meesha laga saaro madaxweynuhu awooda ha wareejiyo xukuumadu yee shaqo qabannin ciidamada hoggaamadooda hal kala diro inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamada habeen iyo maalin shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaaraan iyagoo aan siyaasiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladan lagu jiro waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub iyadoo ay ogtihiin in golaha amniga qaramada midoobay uu soo saaray qaraar 4 arrimood ka hadlaya in madax bannaanida Soomaaliya la faragelin inaan wax shuruud lagu xirin doorashada in la dardargeliyo heshiisyadii 17kii Sebtembar iyo 16kii Febraayo taasi markay dhacday markii uu noqday halbacaad lagu lisay dhammaan dadaalladii ay sameeyeen dhanacyadii isxilqaamay kala ahaa madaxweynaha dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda madaxweynayaasha maamul goboleedyada hore socodka odayaal wax garada culimada Soomaaliyeed haweenka daneeya siyaasadda iyo dib u heshiisiinta ganacsatada iyo saaxiibadeena beesha caalamka si ay madaxda Jubaland iyo Puntland ugu soo qanciyaan in ay ogolaadaan in dalku doorashada waxaa soo dhani markii natiijo laanay ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen ugu dambeyn xukuumadu waxay maanta u cadeynaysaa ummada Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17kii Sebtembar iyo isfahamkii 16kii Febraayo waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubaland ay noqdeen jid iyo jahdiid aan doorasho ogolayn intaasaan u cadeynaynaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto
una sheegayna dawladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaas soo gogolood intaas soo goobood iyo intaas soo shirna ay isugu timid si loo dardargeliyo doorashadii laakiin ay ka socon weyday labada hoggaamiye ee Puntland iyo Jubaland saasan ummada Soomaaliyeed u cadeynayna aad iyo aadna uga mahadsantiin waa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dhanka kale waxaa jawaab ka bixiyay hadalkaas wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo isna warbaahinta isugu yeeray waxana uu ka waramay in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland hadallada lagu eedeeyay ah in shuruudo cusub ay hordhigeen madaxda qaranka aysan ahayn kuwa waxba kama jiraana Saciid Cabdullaahi Dani oo dhankiisa la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in shirkaasi uusan ahayn mid fashilmay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in la kala nasanayo waa sida uu hadalka u dhigay Saciid Cabdullaahi Dani walaan wada dhageysano jawaabta ay bixiyeen Puntland iyo Jubaland gaar ahaan uu ka waramay ama uu ka sheekeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dawlad goboleedka Puntland iyo wasiirada saaxiibada dhinacyada taagan ee ka hadla socod Puntland iyo Jubaland ugu horeyn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubaland iyo Puntland taas waa qodobka labaad waxaan rabaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed laguna wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday in madaxda dowladaha Jubaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah ay ku sugnaayeen caasimadda iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dowladaha badan ku yimi waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 13 ah la shiray oo shirayeen madaxda waqtigooda dhamaaday ee dowladda federaalka ah ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubaland 13 waa la shiray 2 waxaa lagu kala maqnaa wadatashi 13 waxaa laga wada hadlayay qaabkii doorashada loo aadi lahaa maanta oo hayd maalintii ugu rajada roonayd aanu filaynay inay noqoto maalintii la isku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa jadwalkii laga heshiin lahaa waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xiray madaxweynaha xilligiisu dhamaaday ku soo xiray in la soo kala nasto oo la soo kala tashado hase yeeshee cabaarka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeed dhamaaday ee federaalka ah dube uu leeyahay shirku waafashamay taas waxaan u cadeynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi labada dowladood oo fashilmay ee uu shirku sidiisi loo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay dubena waxaan odhan lahaa goodka lagu cadaabiyow muxuu go u been sheegay taas oo intaasan odhanaya waxaa jirtay ilaa bishii February 5th la joogay dhuusamareeb ee ay ku shirayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laftoodu in madaxweynaha xilligiisa dhamaaday oo ay 2 u haasanayd kariihii uu ka soo dhoofay halka iyadoo la gaaray go'aamo fiican la gaarayay oo ay dhinaayeenba in la wada saxo tii unbay tanina la mid tahay intaas ay soo socotay waxaad ogtihiin shirkan halkan ee dowladda federaalka xamar la isugu yimi in dowladaha xubnaha ka ah Jubaland iyo Puntland iyo kuwa kale lamidka iyo iyagaba ay dabada ka riixisay hormuudna ka ahayd beesha caalamku sidaas ayay ahayd oo lagu oo halkan uu shirku ahaa hase yeeshee madaxweynihii xilkiisi dhamaaday iyo dowlad iyo xukuumaddiisii xilku dhamaaday waxay ka soo horjeesteen in la aado doorasho ujeeddaduna intaasay ahayd dhowr jeer oo horena waa sheegnay mana rabaan inay doorasho ka dhacdo dalkan mar walbana waxay ku eedeeyaan Jubaland iyo Puntland wax ka jiraan ma jiraan waa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo ka jawaabayay hadalkaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya isla markaana uu akhrinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube isla wararka Muqdisho inta aynu ka bixin toddobaadkan waxaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble uu booqday xarunta isku xirka bulshada iyo guddiga badbaadin naf waxaa xaruntan ay ka shaqeysaa sidii ay isu haleeli lahaayeen guddiga loogu talagalay inay ka hortagaan caabuqa COVID-19 oo bulshada ay ka wacyigeliyaan arrimaha xaaladda COVID-19 ra-iisul wasaaraha xarunta waxaa ku soo dhaweeyey laamaha caafimaad oo ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur waxaa sidoo kale booqashadaas ku helinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada socdaalkiisa kadib markii uu soo idlaaday warbaahinta ayuu la hadlay waxaana uu sheegay oo weliba uu bogaadiyay howlwadeennada caafimaad ee ku sugan xaruntaasi waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin dad u heelan
gabi ahaanba inay ka hortagaan xaaladan adag ee dalka ku soo laba kacalaysay ee COVID-19 iyo sidii bulshada ay u heli lahaayeen gargaar caafimaad oo degdeg ah. Arrimahaasi iyo kuwa kale dhowr ah ayuu ka sheekeynayaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaa caawa farxad weyn ii ah inaan soo booqdo xarunta koolasha ee loogu talagalay COVID-19-ka. Waxaa aad ii dhiirigeliyey qalbigayna ay taabatay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo heegan ugu jiro iyagoon waxba ka helin, waxna ka qaadan dowladda inay u soo gurmadaan shacabkooda, ayna ka jawaabaan wicitaanada ka imaanaya dadka dareemaya bukaanada COVID-19-ka. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho iyo wiilal aad ayay u mahadsan yihiin sida hufnaanta daacadnimada ah, daljaceylka muwaadinimada ay u gutaan howlahooda 24 saacba. Sida hore la iigu sheegay, waxay qaban jireen maalintii wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000, laakiin hadda uu soo yaraaday gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin gobolladii ay ku korodhay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan rabaa halkan inaan uga sheego siiba shacabka deegaanada gobollada inay aad u taxadaraan, afka dabooshaan, gacmaha iska dhaqaan, kala fogaadaan qofkii dareemo in uu qabo cudurka ama uu shaki galo in uu soo waco call center-ka ama xarunta wicitaanka dhexe si loogu sheego waxa uu dareemayo, waxa ay yihiin. Fadlan fadlan soo waca walaalihiin. Dadka idinka qabanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed diyaar u ah inay idin saacidaan. Soo waca u sheega xanuunkiina inta aadan faafin oo aad u gudbin bulshada inteeda kale. Waxa kale oo iyadana jirto qayb labaad oo ku dhegan oo ah badbaadi naftaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaata oo u hura dhaqaalihiina siiba ganacsatada, dadka shaqeeya, iyo qof kasta oo muwaadin ah sidii uu gacan u siin lahaa muwaadinka Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inuu badbaadiyo nafsadiisa. Marka saa darteed waxaa idinka codsanayaa badbaadi naftaada oo ugu baahan dad masaakiin ah oo Italiyar waa in loo soo gurmadaa. Aan intaasi kaga gudubno wararka Muqdisho, markan bay dhabo ayaan aadaynaa. Caruur gaaraysa ilaa iyo 2 ruux oo in muddo ah lala ah ayaa maanta waxaa la helay iyaga oo meyd ah oo weliba la gooracay. Caruurtan ayaa ahaa wiil iyo gabar oo iyagu ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aaska waxaa ka qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka, iyo sidoo kale aabaha dhalay caruurtaasi. Waxaa warbixintan soo koobaysa Shamis Cabdi Geedi. Ilaahay mahadiisku dambe u mahadiyay dhammaan dadkii nookula qayb qaaday, ciyaalkii yaryaraay. Waa aabaha dhalay 2 caruur ah oo meydkooda lagu arkay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dadkaasoo in iska jiraan maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha reer Baydhabo. Caruurtaasi oo kale ahaa Cabdilmudcim Aweys Cabdillaahi oo 9 jir ah iyo Aamina Aweys Cabdillaahi oo 7 jir ah ayaa wararku intaasi waxa ay ku darayaan in meydka jirkooda uu ka muuqday dhaawacyo tooray ah oo loo adeegsaday, isla markaana lagala baxay xubno muhiim ah. Caruurtaasi ayaa lagu waramayaa in ay gurigoodu ka maqnaayeen muddo dhan 20 saac, sida uu xaqiijiyay aabaha caruurtaasi dhalay ee Aweys Cabdillaahi oo warbaahinta kula hadlay goobta uu aaska ka dhacay. Marka koowaad, maylana may muujiyeen in Ilaahay weli qadari raalli ka ahna. May waalay Ilaahay isu uumi isuna waa naqsadi. Qaabka isu ka naqsadaa una isu minii kala taladaw. Qaabkii ini la ka naqsada leenka tala gali geeriyo la abuuraaya sadahayti. Maylana qadaa'un wa qadar. Wal Ilaahay xukumay qadariyo. Onoona maylana radiina billahi rabban wa bil islaami diinan. Ilaahay mahadiisku dambe u mahadiyay dhammaan dadkii nookula qayb qaaday, ciyaalkii yaryaraay, dhigowsho, kafaniyowsho, ka tukadowsho, duugowsho, iyo wal kastaba aan baahnaayeen. Dadkaasoo in iska jiraan maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha reer Baydhabo.
dambiyada noocan waa dambiyada oo adduunyada kasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahanyihin marka lagu horseedo galan bir ah lagu horseedo baahanyihin anti hadda ka hor ka dhimatay waa ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay ilaahay badbaadi kore lankii galantiis dambiyiga haytiina sidii yani ciqaabki isumuntay sidii liin mari lahay baaqaasay ma jeediyayhi xukuumadda iyo shacabka guud ahaan askani ayaa sidoo kale waxa ka qayb galay kumanaan dadweyne oo isugu jiray ama isugu tageen qabuuro ku yaala duleedka magaalada Baydhabo wasiirka warfaafinta oo aaska caruurtaasi ka qayb galay ayaa ka hadlay falkaasi waxa uuna sheegay in sharciga la horkeeni doono cidii ka dambeysay falkaasi naxdinta leh xilibaanka way baban ku tacsiyaane anuu ku dahowaa afka dhammaan xukuumadda koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta gareen geerida xanuunka badan oo meel raayi u saada ee ka kooyti qoyska xildhibaan Shaqaweys oo runtii lama cunug ADAD ansuurad badan dareema kartaan daadiyo ka jiraan runtii ee daadan ka fayl runtii garan ku xaq daran iyo ku dilli Shaqaweys markii hore way baan ku tacsiyaanane geeridaas xanuunka badan mar lamaad iyo mar saddexaad intaba intaas ku dib kan xukuumad ahaan runtii dhacdo way baabnay noqotay runtii ADAD naxdin badan leh dhacdooyinkan dhacdooyin dhow ee magaalada Baydhabo ku dhigeen runtii kan xukuumad ahaan walwiin ku qobanay tagna tacsiida ku dib ku reed way baab rajeeyaan in uu dib naska noqdo Shamis Cabdi Kedi warbaahinta City Muqdisho aad ama santay Shamis wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa todobaadkan waxa ay sheegtay inay sii kordheen dadka laga helay xanuunka COVID-19 sidaasi oo kalena waxa ay sheegtay dadka u geeriyoonaya xanuunkan ay sii korortay loona baahan yahay in gabi ahaanba bulshada ay ka shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa ku sii faafitaanka shacabka xanuunka COVID-19 oo mar laba dalka kusoo laba kacleeyay waxaana ay sheegtay oo weliba ay bogaadisay howlwadeennada caafimaadu ay ugu horeeyaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegaysaa wasiir Fawziya in loo baahan yahay in xiliyadan oo kale la isugu gurmado shacabka Soomaaliyeedna ay ugu baaqday inay qayb ka qaataan in laga hortago xanuunka COVID-19 waqtiga dhibka badan la qofka ku garab istaago wuxuu mudan yahay mar walba in la weyneeyo loo mahadceliyo maskaxdana lagu haayo cuduradan oo kale markay dhacaan hal wasaarad iyo hal isbitaal iyo hal maamul goboleed wuxuu awoodo inuu wax ka tara ma aha waa cudur dhib badan aad u faafa dhibkiisa oo aan aragnay geeridii xanuunka badnayd bishii February iyo bishii March horanteedina soo martay waxay ahayd wax cajiib ah inta isbitaalada ku dhimanaysa waxaa ka badan inta banaanka ku dhimatay iyo inta aanan cudurka sheeganin waxaan rabaa inaan idinku booriyo mar walbana aan idinku garab istaagno wasaarad haddaan nahay inaan dadkii wacyigelinta qayb weyn ka wada qaadano dhammaanteen dadkeenna aan u sheegno waxyaalaha khubarada iyo takhaatiirta ay sheegayaan inay raacaan inay kaalmo caafimaad iyo xarun caafimaad soo raadsadaan calaamadihii loo sheegay hadday arkaan inay afka xirtaan inay gacmaha dhaqaan oo nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo in la kala dheeraado oo soo baxyada badan la iska ilaaliyo iyo mar walba la dareemo in qofkii calaamadaha wax u dhow ama iyaki uu dareemo inuu raadsado kaalmo caafimaad sidoo kale inaan il gaar ah ku hayn aan ka taxadirno dadka waayeelka dadka xanuunada raaga qabo oo aad ugu nugul oo aan aragnay waxyaalihii dhimashada sababay inteeda badan inay ahayd ilaahay hana ayaan tala saarannay laakiin ilaahay wuxuu yiri hala dadaalo taxadarkaas waxaa hadda aad ugu dambeeyo aan ku celcelinaynaa tallaalkii la keenay tallaalka wuxuu yareynayaa ama ka hortagayaa wuxuu ka hortagayaa cudurka haddii lacal la arkana wuxuu aad u yareynayaa ma aragtay dhimashadii iyo wuxuu yareynayaa dhibkii badnaa xanuunkii badnaa uu qofka ku dhacay marka tallaalka in la raadsado idinka aad iska bilaawdaan shaqaalaha caafimaadka iyo maamulka dadkii aad ku boorisaan aad u yeertaan aad wacyigelisaan si tallaalka loo qaato tallaalka waxaa laga soo maray shaqo aad u badan si loo helo waana lagu jiraa in ka badan in la helo laakiin dadkeenna in lagu wacyigeliyo maadaama aan yarnahay dad dhaqaalahood iska hooseeya wadan ahaan
سیستم که عافیت که اوسن حیوگی سنین و حن آب هن های وحکست آن اوجو هرتی کرنا این آن اوجو هرت کن عذر ک ایلای هن جرب کلا مرک و حن ربی این آن مرلا بعد مرسد دحات هاست ک حریق و کوعل علیه این آن یعنی اقتی نقیم کلی دین دادال کین یعنی حریستین یسوجت کین یا وجرگارد اومد سومالیت یا این سوم متیسته این اتش شرف لی اد اوجو صاب حدن اوجو نبیح دنتین وزیر که وزارت عافیت که حکومت دفترال که اه سومالیا هدیان دیموگو سلامانان هیرشبل تلس که عیدن که بولیس که دگمه دجوهر عیا امر را و حاید دلگان داد که مسومیاش احلی این نوس و فود لی دهای بیش برکیسان رمضان سگل سیمان حسن محمد. مرد شرکت زیاد مجبوری هی. بعد ما اون سودا رحلی رمضان که. و محمد زیاد علی انجاح. تلیاها سریج پلیس که دکمه دچهار آفرین ادک عمرین یوبر بهین تلاش کارکو کو به عادسته این مسلمین تا آلا درتی او افحیرن بیش برکیسن ایربدان ای اداقان ایجا سید حالیه اسلام مرکزی نکهری مد مد کمی ده رجنیه ده یعنی تیرر ک اسلام نی مذا وحا اوفره بوليس که این طلاب شرعيه وافقسان اي که قادان عيد والبا او كو دقاق دفل لي دكو اه او سومي ده اللي انت لغو قده جرو بيش باركيسان اي ربادان وحانا دينا حاكالي او ديگنين كما دان بايس اه او ديري مصومياشا وحان كدiga او هل كان او ديگا دكا مصومياشا او يعني ماركتيا او سومين او مدد اما هرسو عايا او ميلا قاركو عناي و او ديگا اللي بعد اي قادينا عيد الله لعيد مقاد فرت يدو الصور هم معلنا كلابا لغا قادة والا حيرا قناح اي حيرقي لكل مدو تقالينا ان شاء الله وحاربنا مركا عيدا مدى بوليس كنا وحان فريا ان اي مارك تيافو جنادان اي كفو جنادان نبديدك اي كفو جنادان كمخادات كشغية اي كفو جنادان يعني مارك تيمصوم وياشا او ربعين يعني مارك تيمبدا فسهاديان مو اقول ادو اسلام مانا نغا مو اقول وحيا محفن مو اقول يعني مارك تيمبدا امدا لنباته مو اقول ان مقايدة لفرة عد الله على عد الوار كون مقايدة وفرة تطلاب عنا كقادين وحانو اقول سينا يعني ما رتيا دباتيست وما دار منه في سهاديو في السهاد الله القرآن الله عن الله يا سميستا وحضر أسودك سيا على القرآن يا حديث لغو نقا وحان سمينا مرك عيد الله لعيد كهورت مالا أوامير تقام بحننا تلعب على كقالينا مؤقولين مؤقولين من أقولين إن شاء الله وانا ما ستين تلتشي كان وانا ما سيهاي إن شاء الله دولا إلى مرد وانا كول قلينا عيد الله لعيد كو أرنانا إذا أبو حكرا كل مسو إذا مدى البلوس كانوا حان لايه ليلة والنهار تحديدا والشغال بالشدين والشغال والشغال كتمدين والشغال نقول إنسان والشغال هدول إلى إن شاء الله كان جديدة أما هذا النبديد أما هات يعني ما رتاع ضد أو نبات سميها أما تلك مخادرات ونقول دقينا وأنا تلا على أنا كان هدول أمر كتليها يا صوب حي حلي مالمو أن أيك هرسن تهاي بيش بركيسن أي رمضان سجل سمن برباهين تسيتي مجال ده شوهر بیالان به هستن ایا لگه سوشیه گیا دیگر نو یو سی دو کلی طولو این هاست اگه دگمه ده بو هادله گوبل که تک دیر حال که از او مالمی اگود دن بیهی داد که کسوگان عبشو این کلی دو بنای کسو یه ریسی دیگان که قرفو او کمی ده دیگر نده هاست اگه مگله ده بو هادله گوبل که تک دیر ایا حلگان وحا لگه سوشیه گیا اینی که جرتو بیالان به هستن او دیا شدقن که وحگرد که مامول که دیگان که او کلان ایسوگو یمید gudaha deegaanka ayaa waxa ay baa qudreen dawladda federaalka ah ee Soomaaliya maamul goboleedyada dalka gaar ahaan maamulka ay ka tirsan yihiin ee Puntland iyagoona si cad u sheegay in ilaa iyo haatan aysan la soo gaarin wax gargaar ah maadaama deegaanka uu ka mid yahay deegaanada ugu badan ee markaas ay ku sugan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah dhanka kale jaaliyada ka soo jeeda deegaankaasi ay ku sugan wadamada caalamka ayay fariin u direen iyagoona sheegay این این حلگان دیگان که کجین حرمو عافیت سیدا MCHO یا حرمو لغو املیو هویوین که مرکه ایجاران حلگان لمدا این یه حاجه وحبار شده واحد چراش کنلو کدی سن بگاله هوساد حا هدیه الله کورو یهای ماله مل بیالو شوبه ماله تانگ ماله دایر ماله هدي قال لك وعليك يدو مرد ما يستفرع معلين انتيسو مرد ما يستفرع الرماها صورن باكاشرة حاجة عافيمات كمركان صور نقضو ديقان كواد ديقان وينو مدو لين واتشوكتا
هذا مرك صور كلايدي تصور حارض هالك تاعنا هذا صور وحينا وراك دونتان إن شاء الله ديجان كامل قفط بريكون إن شاء الله بهيو دلا ما كلاهين ديجان ما كلاهين نعبي ما كلاهين باهيدا شرتا يا بارتا شرتا يا وحي سوكر دات كيسو مدياي سين سافا أما سوانا إكسن إن لقيا لامبريا سيدي كلا واحد نقول إيسا تلمان قارا أما واحد متكسر قرابة عادفت إنت أسبوعين تا وعن لنا وقتك الله كنا أبارتنا الله قادة رحمتنا الله كنا إلهي بين ويجي سننا وحمد دقاء عادي مهد وحوية باهية بدن باكرة وضيها شواكو وضعها اللي وحي دافين بانكوية ردر إياه وحوية نيو deegaanka wax weeye baahidiisa koobaadi ee ugu horeysa wax weeye baahida dhaqtarka labada MCB waa xiriir mid furan ma jiro hooyada leedii sheegay xaalada foolatay warkeeda waa leedii sheegay halkaas ay gaadhay qaday hargeysa in geed lagu geeyaa wax weeyaan in la loo furan doonina waxa kale jira deeriig baan u baahanahay deegaan baan nahay deegaanku waa deegan weyn deegan guuna weeye riig baan u baahanahay annan ka helin wax gacan ah oo maxay to taageero oo maxay to gurmade annaga u baahan qaybta biyaha qaybta maxay to wax barashada qaybta deegaanka wax qabashadiisa qaybta riiga annaga aad iyo aad aan qaybaha uga il daranahay hasara annan ka helin inay gurmad noo geystaan waxaan magacaabanayaa waan maamulada jira iyo wax qabadkoodii oo meesha ka maqan hay'adii samafalko aan gurmadkii looga baahnaa laga helin alxamdulillaah horta ilaahay baa baahida bixiya meelo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka jira xaalad biyo la'aan waxaana ka mid ah maamulka Jubbaland gaar ahaan gobolkiisa Gedo oo maalmihii ugu dambeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo uu ka waday dadaallo ku aadan sidii dadka dhibaatada wajahaya loo gaarsiin lahaa gargaar kala duwan dhanka kalena maamulka Puntland ayaa isagana ka mid ah maamul goboleedyada dalka ee xilligan wajahaya xaaladaha adag oo ay ka mid yihiin abaaraha Hirshabelle sidaasi oo kale Koonfur Galbeedna deegaano ka tirsan maamulkaasi ayaa laga soo sheegayaa gabi ahaanba Soomaaliya ayay ka wada tirsan yihiin dawladda Soomaaliya dadaalada ay wadana meelal qaarkood ayay gaareen halka kuwa kalena ay ku wajahan tahay gudana intaas ayaan jecelnaa ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda aniga Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkana idin kala socodsiinaya dhanka kaamirada waa saaxiibkay Yuusuf Abubakar Ibrahim inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana waxaan idin kaga tagaynaa saaxiibyaal todobaadka xiga isma dhaafno